Dahda warbaahinta ee gobolka Saaxil oo maanta shir isugu yimid ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen fal weerar gaadma ah oo maalintii Khamiistii lagu qaaday wariyaha Axmed Saciid Maxamed oo kamid ah dahda warbaahinta ee gobolka Saaxil taasi oo lagu geystay dhaawacyo laga gaarsiiyay gacanta iyo lugta iyo sidoo kale madaxa waxaana dahda warbaahinta ee gobolka Saaxil ugu baaqeen hay'adaha sharciiga ee gobolka Saaxil in ninkii falkaasi geystay oo hadda ku xidhan saldhiga dhexe magaalada Berbera cadaaladda la horkeeno isla markaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil Yaasiin Jaamac Cali kulli maanta halkan waxa isugu yimid ururkii saxufiyiinta ee gobolka Saaxil xubnihii ka howlgelayay gobolkan oo dhan hal qadiyad oo keliya ayaa halkan maanta soo istaagay qadiyadaas waxa weeyii dhibaato maalintii arbacadii loo geystay nin saxufiya Axmed Saciid Maxamed baa la yidhaahdaa oo maalintii Khamiistii weeyii ninkaas isagoo maqaaxis ka fadhiya nin baa u yeeray kadibna sidii aan warka ku helnay bakoorad ayuu ku bilaabay marka alxamdulilah booliisku shaqadooda way qabsadeen ninkiina waa xidhan yahay waxaanu jecel nahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baadhaan booliisku ogaadaanna ficilka halkaa ka dhacay ninkaa wariyihii tuhun badan buu sheegayaa waxa keliyana codsanaya waxa weeye in baaritaan loo sameeyo cadaaladna uu helo waxaa jira rag badan oo saxufiyiin ah oo dhiban qaar way xidhan yihiin qaar way xanuunsanayeen warba lagama hayaba qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay marka horta kuwa iska xanuunsanaya ilaahay waan wuxuu uga baryayna inuu caafimaad siiyo intooda dhibanna ilaahay dhibka ka dulqaado inta xidhan iyana baaq baan u dirinaa xukuumadda Soomaaliland oo madaxweyne masbax uu gaamiyo waxaan leenahay madaxweyne saxufigu waa ka wax dhisa maanta haddii aan saxaafadi jirin waddankaas sidaa uma qurux badnaadeen nimcada lagu jirana lama helen cidda keliya ee maanta sharciga iyo kala dambeynta iyo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaysa waa saxaafadii wey markaa cusana madaxweyne saxufiyiinta tacaddi badan bay tirsanayaan in arrinkoogu la qaboojiyo oo hoos loo dhigo oo waxyaabo badan haddaan la wada shaqeyn waxba inoo hagaagi maayeen waxaanan kaasii codsanaynaa weliba ninka saxufiga ee la yidhaaha Cabdimaalik inaad xorijisa isna soo celiso qofku waa muwaadin qalad baa ka dhici kara ibni aadan bay u nahay in ku filan iyo ganaax uu qaatay waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad xorriyadiisa ninka u soo celiso bismillah walxamdulillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil waxa aanu maanta halkan isugu nimi inaanu cambaarayno weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday wariye Axmed Saciid Maxamed oo maalintii Khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xaamud Cumar uu ku weeraray maqaayad ka mid ah maqaayadaha magaalada Berbera isla markaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya ciidamada ammaanka iyo hay'adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in ninkaasi dambiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi saxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo isla markaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil la aad iyo aad baan uga xunnahay falkaasi loo geystay wariye Axmed Saciid waxaanu codsanaynaa in si qoto dheer arrinkiisaasi ay ciidamada ammaanku wixii sharcigu ka qabo ay u mariyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Mukhtaar Cabdiraxmaan waanu ka xunnahay cid kasta oo dhibaato iyo tacadu geysanaysa saxaafadda guud ahaan annagu ururka Sooljahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay difaacista iyo u hadlista xuquuqda saxaafadda cid kastoo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waanu ka soo horjeednaa falka ugu dambeeyey maalintii Khamiistii ku dhacay Axmed Saciid Maxamed oo isagoo ka howlgalay TV-ga Horyaal aad baan uga xunnahay waanu cambaareynaynaa dadka dhibaatada ninka dhibaatada u geystay ee imika saldhigga dhexe ku xidhana waxaanu dowladda ka codsanayaa hay'adaha lamaha dowladda oo aan mar walba ku kalsoonahay cadaaladooda inay sharciga mariyaan oo maxkamad la horkeeno ninkaasi kulli wuxuu geystay sidoo markhaatiyaashii dadkii meesha joogay noo sheegay anagu urur ahaan markaynu howlgalnay dadkii aan wareysanay markaa goobta fadhiyey in ninkaasi intuu soo kiciyey inaan kaa saxafiga u bakoorad ku bilaabay un deetana dhaawacyadu soo gaareen taasina waa fal ugub ku ah gobolka Saaxil annaga saxufinta gobolka Saaxil waxaan halka baaq ka dareynaa oo xukuumadda Soomaaliland uga dareynaa arrintii maalintii dhawayd ka dhacday maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray saxufiga Axmed Saciid Maxamed inuu cadaalad helo sidoo kale waxaan xukuumadda Soomaaliland u sheegaynaa in ciddii dhaawaca geysatay oo imika saldhigga ku xidhan si maxkamad la soo taago raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guud ahaan sida saxaafaddiiga horese sheegtay waxaanu si wada jir u cambaareynaa falka
كودا عايز في أحمد سعيد محمد سيدوك هلو حانو أمها نقينا عيد مدى بليسكا قبلكا ودعدا سيمركا عيد عذيبا كهول قلي سيمركا ندين بيليه قبتي سليك أنا كوهايا بسم الله الرحمن الرحيم ساك هالكا مقالة بربرا أنوغا صحافة دي قبلكا وحانو كاعم بارينينا داوع لو جيستي وري أحمد سعيد محمد وكاول قرا تلفيشن كهوريال ان واحد دولدة سومالي لان قارهان قبل كساحل يلا مها دولدة ودن وحن قوع صنعنا ان عدي فلكا جيستي انكا وحي يلدو جيستي ان محكمة اللهور كيانو اسلامر كانا وهلو طريق عدالدة وحقي سو وكود عصان كرو قبل كساحلة وحن سيتوغن يسي تبان باو عمبارين ان فلكا الحان درادة هاي لو جيستي أحمد سعيد محمد وكمي دا ورياشة كاول قلو قبل كساحل وحن لان هاي ان دولدة الشرعيقة يلا ما همان كبار نقعد صنعنا إن سيدا وقول خصاب بدن للشرع يقال لهر كانوا وتشبيت كيسنا الله مريم محمد عبد الله صوفر ستار تي في مقال ذا بربرا